asalam allah calaykum waraxmatu llahi tacaala wbarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan haga meidiya qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono inta badan waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey wada hadallada u socda wafdigii ka tegay magaalada muqdisho iyo lafta gareen beesha uu ka soo jeedo fahad yaasiin xaaji daahir oo seefta galka kala baxday runtana u sheegtay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo guddiga doorashooyinka fiit tallaabooyinkii ka horeeyey ceerinta faransiisco madera ee uu qaaday raiisul wasaare maxamed xuseen roble oo diblaa ogaaday ayaan sidoo kale eegi doonaa haddii <mulik> ay tahay markii ugu horraysay oo janalkeena aada soo booqatay nagusoo biir sabscribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commenti-ga in fikirkaagaad inoogu reebta naga ilaabin horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay l joogitaankaaga lyke dheh muuqaalka garuubiyada whatsappka iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa waa maalinimo sabtiha taariikhdan ay ku beegan tahay sagaalka bisha abriil sanadka labada kun iyo labayo labaatank waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hor marnay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa magaalada baydhaba ku soo dhoweeyey wefdi uu hogaaminayo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari iyo qorqoor shalay gelinkii dambe wafdigan ayaa waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo weli aan la dhaarin kuwa uu ka soo jeeda galmudug sababta ay u tageen magaalada baydhaba ayaa lagu sheegay inay tahay xal uhelidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka gaar ahaan cabashada maamulka koonfur galbeed iyo kuraasta laga حيرين ما ملكاس اي سدح كراست قد دا غاريسا كراس تا او دورة شادا او افرا سدح كمي دا لغا لي يهي كونفر غلبات سماليا او سين حاج داهر او لغا لي يهي الشبل ملكير شبه لغارهان بلدويني مدحوين الافت شلي جي هذا هادال داد بادن كدي مركي او وير رقبيا لديسن كقاضي رئيس ريز الوزاري محمد حسين رابلي iyo beeshiisa isagoo sheegay in isbaaro loo dhiganayo dadka uu matalo lafta gareen ayaa sidoo kale muujiyey isagoo labaatan sano jir ah isbaaro qori in wax looga qaadi waayey oo uu diiday isagoo konton sano jir ah maamulka koonfur galbeed hogaaminayana uusan arintaasi aqbali karin ilowareeti lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xubno ka mida midooda musharaxiinta ay

howlalahan ay qaadeen mas-uuliyiintan ka soo jeeda maamulka galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne axmed cabdikaariyo qoorqoor wadahadallada ayaa sii ballaaran kara xubno ka mid a golaha midooga musharaxiinta gaar ahaan shariif sheekh axmed oo horay u ballanqaaday in kaalintooda ay ka qaadanayaan ayaa qayb ka ah inay dib uga biiraan beheesho uu kasoo jeedo fahad yaasiin xaaji daahir waxa ay ganafka ku dhufteen siyaasadeen lagu hayo kursigaasi oo uu ku guulaystay fahad yaasiin xaaji daahir sidaay hadalka u dhigeen shir ay isugu yimaadeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo odeel dhaqameedka beesha reer ow xasan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu difaacayo kursiga tirsigiisa uu yahay hob eber deetan le beesha reer ow xasan ayaa ugu dambeyntii ka digtay siyaasadeynta lagu hayo kursigaas oo uu kusoo baxay fahad yaasiin xaaji daahirkaasi oo dhowaan garab ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey in dib loogu noqonayo doorashadiisa soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey toddobtobankii sebteembar waxaana lagu soo doortay magaalada beledweyne iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen guddiga siid ee hirshabeelle iyo fiid iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka waxaana kusoo baxay fahad yaasiin xaaji daahir ayaa lagu yidri qoraalka kasoo baxay beesha reer ow xasan qoraalka ayaa si cad loogu sheegay in kursigaas ay doorteen ergada beesha leh oo garwadeen ka ahaa saxiixa beesha ku matela dhaqanka oo isagu soo xulay ergadii dooratay waxaan taageeraynaa warsaxaafadeedkii ka soo baxay madaxweyneha heershabelle oo ahaa in kursigan lagu doortay si cadaalad a soona maray habraacyadii lagu heshiiyey ma jirin wax cabasho ah oo ka soo gaaray maamulka heershabelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharaxiintii ku tartamay ayaa lagu yihi qoraalka waxay u soo jeediyeen guddiga fiid inay ka daayaan siyaasadeynta kursigan iyo matalaadda beesha iyada oo war-saxaafadeedka taageero ballaaran loogu muujiyey xildhibaanka dooran ee fahad yaasiin xaaji daahir oo irid walba uu kasoo xirayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaan beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sareeya dalka ay siyaasadeynayaan kursigan taasi oo in badan guuldaraysatay iyada oo si toosa loogu sheegay madaxdaas in siyaasadda ay ka dhaafaan matalaadda beesha ayay yidhaahdeen xubnihii halkaasi ka hadlay fahaad yaasiin xaaji daahir ayaa u rucleynaya inuu qabsado kursiga guddoonka baarlamaanka islamarkaana lama oga sidaa arrintan ay ku suura geli karto ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble kadib cayirintiisii waxaa la ogaaday inuu qaaday tallaabooyin dhowr a oo uu midowda afrika ku ogeysiinayo khatarta ninkan uu ku hayo dowladnimada iyo madax bannaanida soomaaliya ra-iisul wasaare roble ayaa dhowr jeer u gudbiyey midowda afrika cabasho ka dhana faransisco madhiera iyo digniino kale si uu uga waantoobo arrintaas

alcadaala ayaa sheegay in wakiilka midooda afrika ee soomaaliya uu ku kacay falal ka baxsan mas-uuliyadda uuu xil saarnaa kuwaas oo halis ku ahaa qarannimada soomaaliyeed midnimada ummadda dhaawacaysana kalsoonida lagu qabo howlgalka midooda afrika iyo falal anshaxa ka baxsan oo uu ka gaabsaday inuu faahfaahyo waxa uu faransiisku madeera ka soo gudbay xayndaabkii wuxuuna aad ugu milmay siyaasadda arrimaha soomaaliya isaga oo ahaa nin aad iyo aad mar walba isugu dayiyey in saameyn uu ku yeesho siyaasadda dalka ayuu yidhi taasi oo aan la aqbali karin faransiiska cayrintiisa ayaa dad badan waxa ay ku sifeeyeen inay tahay tallaabo saxa halka dadka qaar ay ka soo horjeesteen dhinaca kale golaha midooda musharixiinta waxa ay iyagu soo dhoweeyeen tallaabadii lagu ceeriyey faransiiska madyeera oo ay tilmaameen in uu ahaa nin qalqal ku qal, qal, hayay amniga guud ee dalka iyo xasiloonida siyaasadeed ee soomaaliya iyagoo sheegay in xaq uusan u lahayn faransiiska madyera in xilligan uu ku dhex milmo siyaasadda soomaaliya isla markaana uu yahay shakhsi danihiisa gaarkaah ka dhex raadinayay siyaasadda soomaaliya villa soomaaliyana u adeegayay waxay tilmaameen qoraalka ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta inaan marnabo loo dulqaadan karin cid kastaa oo isku dayeysa in qalqal ay geliso xasiloonida soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooblena ay iyagu si weyn ugu taageerayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa uu wado oo ka dhana cid kastaa oo dawladnimada soomaaliya khatar ku ah in uu ka hortag ku sameeyo dhinaca kale haddii aynu egno xiisadda rooble iyo koonfur galbeed wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyntii ka soo yeertay madaxweynaha koonfur galbeed oo ku aadanayd in ra'yisul wasaare roble sbaalo u dhiganayo xildhibaanada koonfur galbeed wasiirka ayaa qoraal uu soo qoray wuxuu sheegay in shuuftanimo shuqul gobeed aysan ahayn islamarkaana madaxweynaha koonfur galbeed isaga isbaaro siyaasadeed uu u dhigtay kuraas caana sida rofesr jawaabi iyo madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan wuxuu sidoo kale tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in maanta lafti gareen uu dad ku eedeynayo in ay yihiin dad isbaaro u dhiganaya wuxuu sheegay taariikhda marka dib loo kaco in la yaqaano dadkii isbaarada dhigan jiray islamarkaana aan layska indhatiri karin dhib kasta oo cabdicasiis lafta gareen uu ku hayo shacabweynaha koonfur galbeed wuxuu yidhi koox dib u doonaysa in ay u soo laabato ama xoog ay ku sii joogto xukunka ayuu olole u fulinaya isagoo dantii koonfur galbeed ee loo doortay oo uu matelayay ka mashquulay wasiirkan oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sidan u karbaashayey tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha koonfur galbeed inuusan aqbali doonin in isbaaro siyaasadeed loo dhigto islamarkaana uu la kulmay xildhibaanadii koonfur galbeed laga soo doortay ee heer federaal oo intooda badan ku sugan magaalada baydhaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfur galbeed kuma raacsana madaxweyne cabdicasiis lafta gareyn sida uu u wajahayo xaaladan iyagoo tilmaamaya cabdicasiis lafta garayn inuusan xaq u lahayn isku day kasta oo uu ku doonayo qalqalgelinta doorashooyinka islamarkaana aysan shacabka koonfur galbeed marnaba aqbali doonin in madaxooda loogu adeegsado dana shakhsiyadeed oo gaara siyaasadda dalka cabdicasiis lafta gareen iyo madax ka tirsan galmudug oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdikaar iyo qoorqoor ayaa wadahadallo ay u socdeen saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaana lagu wadaa wadahadalladaas in xal waara laga soo saaro iyadoo xubno ka mid ah dadka wadahadalladaas ka qaybgelaya heesanbalowshe iyo maad salaad ay muujiyeen in rajo badan ay ka qabaan in xaalka uu noqdo mid wanaagsan xalna ay ku maqan yihiin gud ahaan waanaga intaa timidteena wararka soomaalida iyo caalamka مقال كأن يد ميستيل لسي وذاك أصحاب هذا الكلي مات سندين